akhyaartayadaan u jecelaho guud ahaantiin waad salaaman tihiin. iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jilleeci doonno isla markaas in aynu ku soo qaadan doonno agaasimaha waaxda dhiraynta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada mudane axmed ibraahim warsame ayaa ka warbixiyay mashruuca dhiraynta ama dhirbeerista oo ay magaalooyinka dalka kasoo fuliyeen isla markaasina kasoo qeybiyeen. بسم الله الرحمن الرحيم أدي أتبارك السلام عليكم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أدي أتبارك السلام يا أدي إيو إبراهيم تي إيو تي إنا تعاون السبب صلاة الإسلام بارك السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركا كاغا جوا سوى عشادي وحن صوصة ما وحن صوصة راني أبو فربضا مرتا وحن كصوصة راح ما بركوب أنت وسيرة ويكوية ذا قبل هذا وتريد أبو حيدا تايسد حيدا تبن حرموت way ugu weyntay xarunta wasaaradda ee ku taala Hargeysa dhirta lagu tarbiyo. dhirtaas waxay isugu jirtaa noocyo kala duwan. marka hore marka sharax koobarkaas iyo waxay ugu jirtaa number one calafka xoolaha dhirta loogu talagalay, waxay ku jirtaa kuwa loogu talagalay bilicda magaalada in lagu qurxiyo magaalooyinka, waxay isugu jirtaa kale oo ka mid a kuwa la yidhaahdo nabaad guurka lagaga hortago ee dhulka go-ay lagu beero daadadku fawleen ee tuuga noqday, waxay kuwa dabeel celinta bay ku jirtaa, waxay kale ku jiraa kuwa midhaha ee beeraleydu ay qaadatay ee dadka beeraha lagu beerto. noocyada faraha badan leh bay isugu jirtaa dhirtaasi. miyi iyo magaaladana way ka howlgeli kartaa. dhulkii nabaad guure bay wax ka qabanaysaa, harhkii bay wax ka qabanaysaa oo dee dadka way harsanayaan, bilicdii magaalada wax ka qabanaysaa oo magaalooyinka baa lagu qurxinayaa. maxaan ku dhahdaa kuwa miraha laga cunayay baa jira oo dadka beeraha beeraleyda yaryar ee u baahan ay qaataan oo si dhirtaas oo dhan waxaan ku qaybinaa si free ah without charge baan ku bixinaa, free baan ku bixinaa. waxaanu u badan yahay dhulka aanu dhirayno miyi iyo magaalaba weyday. axmed ibraahim warsame waxa uu farta ku fiiqay in miyiga iyo magaalooyinka dalkaba hawshaasi dhiraynta ama dhirbeerista ka wadaan oo ay deegaanka kala dagaalamayaan xaalif ku yimaada iyaga oo bilicda magaalooyinka dalka kor uqaadis ku sameynaya xilligan. gebagabadiina waxa uu bulshada kula dardaarmay agaasimuhu inay ka qayb qaataan tallaabooyinka ay ku badbaadinayaan isla markaasna kagala dagaalamayaan xaalif ku yimaada deegaanka, halka uu dhuxulaysatada kala duwan ee dalkana uu fariin u diray. ka mid a for example waxaa laala wixii government leh dowladdu ay leedahay xafiisya dowladda ama military ha noqoto ama shaabcad ha noqoto ama iskuul ha noqoto ama dhakhtar ha noqoto ama xafiisya dowladda ha noqoto nooca doontaba ahaatee waan dhiraynaa ilaa madaxtooyada waan u raraa dhirta. waxaan kala ogeynaa dhulka tuulooyinka ahee miyiga abaan u geynaa, dalka oo dhan baan u gaadhsiinaa dhirta from laga soo bilaabo ilaa ceergaaba laga soo saaraa. waxaan gobol waliba wuxuu gaadhsiiyaa intuu ka kooban yahay. wixii kasoo baaqi garooba ee iyagoo ay kafeyn kari waayeen halkanaan dhirta uga tira hadeer baan farayna tii la geynayay sool la geynayay iyo tii sanaag la geynayay iyo tii la geynayay for example boorame iyo tii la geynayay gabile ool imankan wada raraynaa oo rarkeeda uu socdaa waxaan la raray waxaan imanka ay ku guda jiraan dhirtaas runtii si sanadkii waxaa soo baxa dhir tiradeeda marka ay celisaha laysu geeya ilaa 300 kun oo geed way soo baxdaa. I mean lixda bilood sanadkii markaa 600 kun oo geed way noqonaysaa ayaa soo baxaysa oo noocyada kala duwan isugu jirta. runtii aada bay runtii uga qayb qaadanaysaa deegaan ahaan iyo bilic ahaan iyo calaf xoolaad ahaan iyo beer ahaan intaba way ka qayb qaadanaysaa iyo hadh ahaanba waxtar weynna way u leedahay bulshada. dadkana runtii waxaan kula dardaarannaa dhulka aanu gaadhsiino runtii inay dhirtaa beeraha ku tabcaan hanti badan ku baxday iyaguna ay tacabkooda barbaarintooda ka qayb qaataan oo qofku geedka la guddoonsiiyo aanu dayacina uu beero oo dayac tiro oo ka ilaaliyo. runtii inkastoo caqabada ugu weynee jirtaa waxa weeye dhulkeenu xoolaley banay magaalooyinkeena xoolaha ka wada buuxa xoolay lagama wada saarin neef xoola magaalo joogaana de geedkii cagaaran ee warkaba uu cunayo marka laga reeba hal geed geed kale oo lindara oo aanay xoolo cunin. runtii caqabada ugu weynaadee haysaa waa taa iyo biyaha oo waqtiyada qaarkood ee dhulka abaaro ka jiraan oo sida iminka oo kale gobolada bariga aan weli waxoodi ka diin oo ay abaar yihiin
runtii asbaabta dhirtaasi siyaabaha runtii ay dhirtaasi aan u qaybna iyo noocyadooda iyo meelaha aanu geyna iyo sida ay waxtarkooda yahay intuba waxaan ka waxaan ku koobayaa waan fariin u dirayaa runtii bulshadu inay horta ku baraarugsanaato inay deegaanka iyagu leeyihiin dalka iyagu leeyihiin dhirtan xaalufaysa ee sii dabar kocaysa ee maalin walba la goynayo dhuxusha laga shadayo la xadaafayo waa lacag inaga lumaysa hanti inaga lumaysa wey dhirtaa dadku inay ku baraarugsanaadaan inaa runtii dadka goynaya ee gubaya dhirtaas ee dhuxusha ka shidaya ee runtii ka ganacsanaya ka baaxmushtaraya runtii inay la dagaalamaan oo ay ogaadaan inay yihiin cadowgoodii maadaama aynu dad xoolo dhaqataan ay xoolahiina waxay ku tiirsan yihiin dhirta nabaadka dhulka kasoo baxa iyo dhirta ayay ku tiirsan yihiin geedkii haddii la gooyo ama la gubo dee runtii qofkaas miyi ha jooga ama magaalo ha jooga wuu cuntalay waxaynu ku nooleen ilaa waa xoolaha xoolihii haddii ay waxay cunaan waayaan dee way dabar go-ayaan qofka geedkaa gubaya waxaa haboon cid walba inay u aqoonsato inuu dabar goynayo xoolaha taasoo ay lagama maarmaan tahay inay gacan bira wax kaga qabtaan oo dadka dil iyo xarig iyo wasaaraddu intaa way la dagaalamtaa intaa way runtii meel walba waa laga soo qaylinayaa inkasta oo dhibaatada dalka ka jirta ay ka xoog badan tahay iminka wasaaradda oo meel walba ay u baahan tahay ciidan iyo abaabul iyo ay u baahan tahay runtii dhulkii seerayaasha ahaa oo kale oo wasaaraddu ay dib usoo celisay ayaa dib loo oodanayaa oo maalin walbaanu isku haynaado maxkamadihii ka garnaqayaan oo inkastoo runtii qolada maxkamadahaanu aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayno oo ay aada noogala shaqeeyaan haddana waxaad arkaysaa kaysaska qaar weli aada looguma baraarugsana seere dowladeed oo wasaaradda iyo qof loogu garnaqaya ayaad arkaysaa oo ay qof waa biil ka soo qaadanayo oo ilaa halka u sarreysa la soconayo taasina waxa weeye bulshada dadkeenni oo runtii aanay u kala soconayn wixii bulshadu lahayd iyo wixii qofku hantida gaarka u lahaan lahaa qofku wali walibana isku dayayo inuu dhulboob ugu xun uu ka jira maanta dalkeenna oo runtii qof waliba isku dayayo dhulka intuu rabo in allah intuu doono inuu qabsado qofba awoodii taasuna ay nagu hayso culays aada u fara badan oo wasaaraddii ku hayso oo runtii wasaaraddu meel walba ay u faydan tahay laguna baraarujiyo dadka inay runtii dhulka dhuldaaqaanka ah xoolana xooluhu ay ku dhaqan yihiin inay dadku wada ilaashadaan oo kii oodaya iyo kii gubaya iyo kii xagaafaya intaba runtii kii dhirta ka guraya intaba ay dhinac uga soo wada jeesteen oo gacan bira iskaga qabtaan baan ku baraarujin lahaa intaasaan ku koobaya warbixintaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh islaal dhinaca tabinta isku habaynta waaniga oo cabdirasuul raaye akhyaare intaan warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doonno saasi ma dhaafno wabillaahi towfiiq.